madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa ka badbaaday isku day dil xilli uu ku sugnaa goob uu ku ciyaarayay ciyaarta golfka. Trump oo nabad qaba ayaa goobta laga kaxeeyey iyadoo FBI-da Maraykanku ay ku tilmaameen isku day dil oo muuqda. Dhacdadan ayaa ku soo beegmaysa laba bilood uun kadib markii uu Trump ka badbaaday isku day dil oo hore, kaas oo ka dhacay magaalada Butler xilli uu ku sugnaa isku soo bax ku saabsan ololihiisa doorashada, xilligaas oo Trump dhegta laga dhaawacay. Donald Trump ayaa sheegay in uu badqabo oo uu wanaagsan yahay kadib markii ay mas-uuliyiintu sheegeen inuu u muuqday isku dil oo labaad oo lala beegsaday musharaxa xisbiga jamhuuriga. FBI-da Maraykanka ayaa sheegtay inay baadhayso kadib markii waaxda sirdoonka ay sheegtay inay rasaas ku fureen nin hubaysan oo ku sugnaa goob loo tamas la tago. Ha ka baqin, waan nabad qabaa, waana roonahay, mana jirto cid wax ku noqotay, Allaah mahalle, Trump ayaa sidaas ku sheegay hadal uu soo dhigay buuggiisa lacag ururinta. Laakiin waxaa jira dad adduunkan ku nool oo samayn doona wax kasta oo ay ku qaadato si ay noo joojiyaan dagaalkana idinkama joojin doono, weligii isma dhiibi doono, ayuu raaciyay hadalkiisa. Ninka isku dayga dilka Trump fuliya ayaa waxaa arkay ciidamo ka tirsan ilaalada qarsoon ama gaarka ahee loo yaqaano Secret Service Agencies, kuwaas oo xilliga uu falkani dhacay xaaqayay waddo aan sidaas uga fogeyn halka uu ku sugnaa madaxweynihii hore ee Maraykanka, kaasoo ciyaarayay ciyaarta golfka. Wakiilada ammaanka ayaa ku gaaf wareega goob aan sidaas uga fogeyn halka ay madaxdu ku sugan yihiin si ay ula socdaan ammaanka, sida ay booliisku sheegeen. Nooca qoriga uu ninkan isticmaalay ayaa lagu sheegay inuu yahay AK-47, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan FBI-da. Waxaana lagu arkay qoriga oo dhex yaalla dhagax iyo geedo dhexdooda goobta uu Trump ku sugan yahay ayaana u jirtay 270 ilaa 570 mitir, sida ay laamaha ammaanku sheegeen. Wakiilada ammaanka isla markiiba waxay ka howlgaleen halka uu ku sugnaa qofku qoriga haystay oo baxsad ahaa, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan FBI-da Maraykanka. Waxa uu intaas ku daray in adeegga sirta ah uu sameeyey howlgal la mahadiyey.